madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne xogeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seelixi, shir guddoonnada, madaxweyne xogeenadii hore, golayaasha qaranka inta ka joogta, safaaradaha iyo marti sharafta dibadda inooga timi ee qiimaha weyn leh ayna karaamaysay, iyo dadweynaha kale waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maanta waxaan u dabaal degaynaa 18-kii May. waa maalin aynaan kala lahayn, waa maalin aynaan kala suntanayn, waa maalin aynay xisaabtuna kala xigsanayn ee xisaabtuna u dhexa. waxaa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Soomaaliland iyo inta jecel Soomaaliland gudaha dibadba, oo nagu bishaareynayno in qarankan aanu wada ilaalin doonno, oonu wada dhisi doonno, oonu tacab wada gelin doonno, haddii shacabweynaha tahay iyo haddii xisaabta tahayba. Xisbi qaran baanu nahay, muraadkayguna waxa weeye inaanu dee xukunka u halganno oo markay kursiga nimaadno. Taa macnaheedu ma aha inaanu wax sii burburino, inaanu wax sii kharibayno. Dee kursi aad u soo socoto iyo xukun aad u soo socoto iyo daartan aanu u soo socono, dee inaanu shiidno, inaanu dibinno uma diyaarnihin. Khalad wuu dhici karaa, wax badan cadhadaa keeni karta, wax badan wax iska caabintaa keeni karta. anigu waxaan jeclaa bishan Ramadaan waxa inoo yar bilowday xisaabta mucaaradka iyo xukuumadda in yaroo deeleeya oo laisweydaarsaday eedo iyo hadlo. Marka waxaan ku talin lahaa Ramadaanta intii khayrka badnayd baa la gaadhay, aynu deeleedayna halkaa ku joojinno, oo taana weliba maxamedka aynanaga ka ballan qaadayna inaan mar dambe cudi soo hadal qaadin oo aanu ka ballan qaadayn. waxa weeyeen arrimaha doorashadana ma kala fogin madaxweyne, wax weyn oo aynu ku kala fognahay ma jirto, dadku yuu shaki gelin. waxaanu ku khilaafsannahay waa arrimo yar oo farsamo, iyadana ilaahay idankii haddii niyad wanaag dhinac waliba ka yimaado way dhammaan doontaa. waxaanu jecelahay inaan dadku wadahadallada iyo doodaha iyo arrimaha doorashada laisu khilaafsan yahay dadku aanu marti ka noqonne, bal ay xogogaal noqotaanoo idinkuna qolo walba dhabarka ka riixdaan, aydaan isu kaayadayn. taana waa waajib idin saaran idinka. waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashada sida loo dhigaya maaha khilaaf weyni ma jiro, waa qodob yar oo basiida oo isagana laisla qaadan karo. markaa madamina waxaan soo jeedinayaa berrito safar baan u baxaysaa labadeenna xisbi dabadda ana soo dacweynina oo dacwadda naga daaya ma kala fogine. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.